وحي ما أنت مدحويناه سومال لأن هو كاك جهلي وادرين كده كوي لكن مرك خوجه الرئيس وهذا الكوح أصله إن كقره إن تهي قف ترى أذونا عاد كرتوين على هاي قف ترى تبغى تناي مسافر فريسنا هو عينه بده حلا هيك مقتدي نمك كونفورت ما أنت كهر ورسيده ده يدوده هو ده عداوة إنه قوانين إن تايلكت هاي إيه مكورتي الصومي بحين عايز هو بس صومالي لهم مقدس من الله كرفديا إنه واحد من الصومال لهم مقدس نسوي ما وصلنا سنزوم أفتمان وقعدنا هدي أنا تعصدي على هاي له صومالي أمير سكرتين دولة فلذان كرفيو إنام كارفا شدو قدا فوين دعيو وايها كرتاتشو وقتي قاكونا لدي أنا وحان كجي أيو ومي كان سوكو بينا أيو كوني إسو تاكاني واكو أم دوينو كيس لغا مراجرين وعلي وقتي قالو صومالي wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa sanadihii dambe ahaa kuwa la kulmo balse wax natiijo ah aanay ka soo bixin hase shirkii uu dambeeyay ee Djibouti lagu qabtay waa ka duwanaa marka loo eego qadiyada Soomaaliland waxaan barnaamijkan ku eegaynaa mahsuulkii shirka waxaase marka hore aynu dib ugu noqonaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Soomaaliland iyo Soomaaliya xilligii xurriyadda runahaanti way adag tahay in si fudud looga been sheego ama looga faa'iideysto dana shakhsiya taariikh siyaasadeed ay keydadku daha ka rogayaan dabcan hadda waxa la nool yahay xilli aan la malmali karin taariikhdii xurriyadda Soomaaliland ay ka qaadatay dawladda Ingiriiska 26kii Juun 1906kii subaxnimada 26-ka waxaa hirgalay dastuurka Soomaaliland oo 4 qodob ka koobnaa kaasoo kala qeexayay awoodda xilalka golayaasha dawladda waxaana maalintaas ay kala seexdeen dawladda Soomaaliland iyo dawladda Ingiriisku 5 heshiis oo ay ka mid ahayd in dhaqaalaha ciidamada uu Ingiriisku sii wado heshiis dhinaca warbaahinta iyo kuwa kale markaasi 26-kii Juun maalintaasi markii madax bannaanida lagu dhawaaqay beerta xurriyadda oo ah maalin la qiimeeyay horan aanay u dhalan dibna aanay u dhalanin waxa markiiba ku dhawaaqay aqoonsiga Soomaaliland 50 wadan periga iyo laayma kaway iska soo horjeedka weyn maqalla Masar iyo Itoobiya dalalka 50 kaabay ka mid ahaayeen ee labaduba aqoonsaday wadamo afrikaana ba jiray dawladda ingiriiska calanka bixisay ba aqoonsiga ugu horeeyay bixisay dawladda mareykanka state department ka ninkii haystay ba ku dhawaaqay dawladda china ayaa ku dhawaaqday dawlado fara badan oo yurubta galbeed iyo afrika iyo carabta u badan ayaanay ahaayeen 50 wadanba aqoonsigaas iyo waxaasoo dhan ilaahay waxba kama tarin oo dadkii madax bannaanida iska lahaa ayaa caadifadii soomaali weyn jacaylku waxay ku keentay inay qaadaan oo ay muujisay geeyaan waa wax qoran halkii 1960 gobolnimada ay ka qaadan lahayd soomaaliya ayaa la horay loo soo dhigay 1 July laga dhigay dabeetana maxaynu haysanay gobolnimada waxaanu haysanay 26 June ayaanu qaadanay 1 July-na waa la isku daray waanu soo waafray shu meelaha halkan waxa ku taala article-kii markaa laga qoray ee jariidada Daily Herald ay qortay oo waxa weeye 29-kii bay qortay jariidadu 26-kii baanu qaadanay 19-kiina 29-kii way qortay waxaanay ku qoreen kolonigii diiday gobolnimada waxa weeye markaa 3 ay noo arsay 29-kii baa la qoray teetro maxaa ku qoran halkan waa waxaan taariikhda adduunka hore loo aragay arrintan ay maanta reer Soomaaliland diideen bal hadda halkay ku dambayso aynu hal arko Ingiriis iyo talyaanida hadda isku yaqaanaan system isku marka waxaan socdaa inaanay waxaan dib ka imanayso ayaa halkan ku taala oo aad tahay bal hadda nimankan waajibaysa inuu iska yaace bal hadda halkay taariikhdaas ku dambayso iyo waxa ka yimaada
halawada jooga adduunka. Sida xilligii Ingiriiska dhagaha shacabigu u maqliyeen xorriyad, ayaa calankii kadibna ay u maqliyeen midnimo walaalahayow. Soomaaliland waxaa u dhisnaa hay-adaha maamulka, waxay xilligaas haysatay dhaqaale xooggan oo qasnada dowladda ku jiray, kaasoo kaabi lahaa haddii looga faa'iidaysto horumarinta dowladnimada curdinka ah, waxaase ka xoog badnayd himilo taas ka fog. Ingiriiska waxay una seexanaa inuu ina siiyo milyuun iyo bargin iyo Australian sanad dolba. Malinya markii waxa qaatay sanduuqa konfurad ba ku dhacay. Sida aan xog ku helay badan oo aan baaray, maalintii Ingiriisku inay tagay banka waxay noo yaaleen maqasada dowladda 30 million oo guinea oo Australian oo markas lagu rogo. Maanta qiimaha inta waxaan maleynayaa 5 sano horteed baan qiimeeyey 80 million oo dollar baa ahayd qiimaheeda ay noqonaysay waqtiga oo khasadeeda ugu jirtay ayaa iska qaatay. Waxaa la leeyahay wixii cashuur wadanka soo galay ee la qaatay. Waxna kuma soo celinayno wadanka. Markii gobolada aynu qaadanayeen isku dhisanayeen ninkii wasiir maaliyada oo ahaa Konfur, waxaa la oran jiray Ismaan Maxamed Roble. Nin wuxuu ahaa bakhaar la ah, bakhaar ma lahayn gudahaane. Bakhaar buu haystay oo bagaraysaa oo dibeed maayo. Lacagta dowladda ee cashuurta la soo ururiyo bakhaarkiisa la dhigi jiray. Foocher lagu dhigaana ma jirin. Haddii aanay taas dhici lahayn, Soomaaliya ma dhisi karteen dowlad. Waxaa dareenka Koonfur yaalay uu ka duwanaa midka Waqooyiga, waxaanay goobjoogayaashii xilligaas ay qirayaan in aanay dadkii halkaa ugu tageen aanay midnimo rabin. Waxaanu qaadanay oo aynu aqbalay si loo helo 5 Soomaaliyeed ee lagu taamiyo si loo helo. Waxaanu aqbalay in caasimadu Xamar ahaato. Madaxweynuhu Soomaaliya ahaado, Prime Ministerku Soomaaliya ahaado, Foreign Ministerku Soomaaliya ahaado, daakhiligu wasaaradda daakhiliyana wasiirka daakhiliguna Soomaaliya ahaado, labada ciidan madaxdooduna booliska iyo muxuu ahaa militaryguna ay Soomaaliya ahaadaan si ay u dhacdo muxuu ahaa israac. Waxaynu markaa ujeedadu ahayd caatifada halkan taalla ahayd Soomaali weyn baa laysla doonayaa marka mar haddaan inagu qaadano calankii waa inaan inagu horseednaa aan tagnaa kuwii kalena ay yimaadaan 1963 1963 ayaa NFT laga qaaday afti 1997 waxaan Soomaaliya raacaynaa Haile Selassie ayaa la hadlay John F. Kennedy oo presidentka Amerika ugu dhaqda arrinta ogolaato anna bara lay weydiinaya ha ogolaanin afsida halkaas lagu baabishay xuquuqul insaan baa jiray iyo dimuqraadiyadda jirtay iyo waxaan ma jiraan waa masaalix baa jira siyaasadeed. Niyadsamidii Soomaalina waxay ku dhimatay muddo yar oo aan sanadka badnayn. 19 December 1916 waxay saraakiil ciidan oo Soomaaliland u dhalatay isku dayeen inay inqilaabka ka jawaabaan waxyaabihii ay dibsadeen ee aan ka fulin midnimadii ay xamar la tageen. Dareeladaasba maskaxdii ka guuxay iyo dowladda dhare dalka dhare gobolka noqday. Israac baa hayna annexation baa wadal la qabsado kala waa bil israac baa hay annexation baa galab bay kasoo degeel diyaaradda sida gabtu ilaahay dalo tiri abi libadi waxa ka dhaadici kar weyn barit baa la yiri marka gris ku tiri alaki dugu rajiye waxa ku dhila barito maybe awad lotri tareera sidii u badla qabsado kale oo ay ka tarjumayso tareenka perception ka laga qaadeen dadka calankoodii kaaray tareeladaas ba
maskaxdayda ka guuxayay marka hargeysa waxaa jooga xasan kayd سعيد علي الجير عليك عبد الله سعيد أبي يا محمد حبود سعيد بده حويله كونفريد وحكي وفد قال لي ومرحوم عقال وتي هذا صور راعينا قريب وحكي قلت جوابي لا بقى ورس بقى عضو هذا صور راعينا كوني السيال بقول يلحن كي كوني السيال بقول يلبي يلحن كي وثاني تيجي أفتدى تستور نقطةي إن أنا تدك عاد فدك كوجي مشو ديار واحد من المدينة كسي تران وحال كان كان عاي انقلابه رك فربنا بالغو حري وحنا سبب توجين يا هاي ما دام عيدنا على الصومالية جديدين إن درشة جمهورية الصومالية كتما تصي شرعية ما دام جديدين شرع النمضاسي أو وحي أي كذا لها أو إن وحلا قيب صدو أو هدي للشركوبي اللي ده ذو وحاسنا حد كسوي وحنا وينو كرلاني وحاوينو وضلاني قلوا ولبين تاسي لذي أما عدالتها كتر تامية كترني وحشيس لقويا ينو صوب حبايا ما دام أنا صوب حندين عصا مالي وحلتمي إني مدحني مدي دلك أردن دمان أي كسبة تشيستان لين عقون فرطة تاسع الله من سي حسيه أي هيين محمد حاشد لمع الجارية أيام مرؤ وحيد عي أردن يسببتي هالك حرية اللوجيني ريك وابن كشيء جي وحوي ني السميد يواجع ترتي أيام وحس كسارة ده حقيقة دبت واسلا مركا أرنك وحوي والودوتسية هذه هنا قرت هذه سفي عن وما تصدقين أو دين فايدة أو دبا وحين قال لي إن أمريكا وحويا إن وحي رأسك وما تسوق ولا ليال دواء عن كان ولا حسوق دي دبا يعني بسيطة هل كان هو ساعة إن إنه لبده ولا ذو ذحين أو إن الدومينات كريه أو دبي إنه كولايس كريين ودي دين إلا ما أنت ناوي كي بده ولا دي شيء كان يا وين يا بني ما كان تجيني دي iyagoo isla burta iska aslayo man dhakalay inagoo doon neutralization ma noqono waan kala dhakalno masalix baan noqonay maanta baa ina fuuhay badbaas masalix isbi doonayaane dadka la joogsatay mana jacayl ku way ku doonay badmoosa haddii jacayl tahay Soomaaliyeed intii kale ma raadiyan ya shalaabna kala la joogsatay ilaahay noo ka soo diree anaga tagin maanta ka ina dhak joog مساليه هذه دون دنيا الله وحك الله ربان سومالي دنيا أنه مجرته وكوشة كدا في وليبا قل كي أي اسمام القياشين سحكمك عبد الله عيسى ملاحظة كاعها مرحوم إيقال الله نحرسي أفكي سنة وشيك يعني يشيك فراني إيه سومالي دي إسراع دي إن حربيجي يكون يالكراس كرع ولا توحي إذا كان ما أنت حره هذا داخلي اللي هو ضد الصومالي الشرين كرئه سوق هاي يير أود الصومالي وحسوي دينه هرم تنسوا إيش أمك كشري جرتالكي عمرني ضربتي مو يعني تالك القاب تستوى صرنا تعسل جي ولا يغفل يوجي الله رسوله عفوا بليوجي arintu halkaan markay marayso waxay iga muuqatay nimanka konfurta maanta ka hor wareysiyadooda iyo doodahooda cadaawada inoo qabaan inta ay leegtahay imika horta Soomaa bixin walaa ku aqoon sheegta walaa ku siyaasi sheegta walaa ku sheegta wax kale sheegta waxaan leeyahay marka kolkaad arkay hadalladu waxa talo ma isku tartarmeen nacaybka Soomaaliland ma isku tartarmeen maya waa wax ay ugu aawadaabisan yihiin wax wadaabisan yihiin marka inagu hadaba waxaan u baahanahay inaga lafteen sida iyagu ay u aaminsan yihiin adigu moodsan isku tartarmeen in wadaabisanaan
korfeyo inaan karu fashado gada fooyin dhacayo waayaha gardaad shuuq waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo mid kan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin. Arrimaha shirka wadahadallada ee Jabuuti lagu qabtay dhawaanta, haddii aan ku soo noqonno, waxaan isweydiineynaa waa maxay faa'iidada ka soo korodhay ee shirkani kaga duwanaa kulamadii hore. Waxaan qabaa nasiib wanaag, Ilaahay fursad buu inoo siiyey inaynu madal dowladu goobjoog ka yihiin, madax kale goobjoog ka tahay, in innaka iyo Soomaaliya isugu dhegaysto, gardhaqsigeena la dhegaysto, xalku wuxuu ku jiraa dowladuhu fahmaan, waa arrin farxaddeeda leh. Waa madaxweyne Muuse Biixi, waa madaxweyne nasiib badan, fursadduu helay madaxweyneyaashii hore may helin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan marna leeloobi karin waxa weeye khudbaddii taariikhiga ahayd oo shirka ka akhriyey madaxweynuhu. Waxay ahayd khudbad ididiilo gelisay qof kasta oo reer Somalilanda, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba. From the beginning, the union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with the union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961. Muddo 22 daqiiqo ah bay khudbaddu socotay. Muddada madaxweynuhu wuxuu raadraac ku sameeyey taariikhdeennii oo dhammaystiran uu ka bilaabay israaceennii si wax loo qaybsaday burburkii dhibaatadii ummadda soo martay halkan maanta gaarnay ee dowladnimo dhisanay doorashooyin xor oo xalaal aynu qabsanay. Maantana aynu himiladeennu tahay inay dowladda madaxda iyo shacabiga Soomaaliya oo aqoonsadaan goonishataaga Soomaaliya. Nuxurka ugu weyni diblomaasiyadda waxa weeye inaad qofka kaasoo horjeeda inaad adigu qastigaad wadato ku qancisid weeye. Diblomaasiyadda waxa weeye inaad ku qancisid, nuxurka ugu muhiimsana waa kaa weeye inaad ku qancisid. Hawsha inoo taalla waxa weeye inaan madaxda iyo shacabiga Soomaaliya ku qancinno inuu goonisutaaga Somaliland wanaag iyo faa'iido u soo kordhiya Soomaaliya mahay inaan wax dhibaato ah Soomaali u geysan hadday Soomaaliya tahay iyo Soomaali kaleba. Soomaalidu waa walaalo ka wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga waa walaalo, waa ummad isku dhaqana, isku diina, isku afa. Soomaalinimadu maaha wax laiska meydhi kara maaha, laakiin Soomaali maamulay kala yeeran kara. Wadahadalladaasi waxay natiijadoodu noqotaa in lagu isku qanco iyo in la kala qanco. Waxaa lagu qanci karayaa adeerow adiguna noolow anna aan noolaado oo aynu labawada noolo walaalaaho derisa oo wax istara noqonno, dadkeenna iyo nolosheennuna ay xasilooni iyo nabad sidaa ay ku heli karayaan. Waxaa lagu qanci karayaa aynu wax wada yeelanno, oo waxa aynu wada yeelanaynaa waxa cad
هنقضه أو كن يسجال بقول يلحدن كي خلت كي دعي أيال الصحية وحنا الله الصحية إن الوحي النقضان دب وأخلاقات كله جلائم كلها هي مر قل الله مر والبرين عباد جديدي إلا وضع صحيح وحوض الله عشاء أيال الله يشين كريا لكن مر خوجه رئيسا وهذا الكوح أصله إن كقره إن تهيقف ترى أدون عاد كرتين على هاي قف ترى وإذا ترى مسافر فريسنا هو عينه وضع هذا مو وح صور تجلا هل وح أكلية هل كوح كترى الصور يدو لدنمو أيدت كود بستان لبضة وطن أيما كصومالية يصومالي لنا وحترى هرمر أي كريره الريان هل طلابه أبو يران أما الله بطلابه هل كوح كترى الصور هل كواقبيه هل كوح كترى برلمان الله طورتي أو قفي عضو طورتي هل كواولي هل كوح كترى طلق أورمان أو كل شيء أمام الكلية ينظام قرى أو طرف دون ذكرسيسن هل كوا وقبيه أو مترتو هل كوا حشرة مذحوينا لا طرتي أو قفي عضو قصو طرتي هل كوا ولي بركة لبلا دل سمد النوع عسى يو هرمك النوع عسى تبانك سنوات كلام رايا أيها رتو يصرف ريا أو بذا حلايا إما كوا حلوي يي سدين أو بذا نورانا إن قول أبو وطنا سدي أيه نو نورانا إنه لبا وطن مدحونا موسى بيه عبدي وبدو هكا ما انت كتشيدي وطاها إلا اللحن كي كترجمي يوهي قرتي إسلام تاعت سوق تشوكتا إيا أوليغا إيا باليرتا إيا كوردنتي إيا كوود دقالما إيا كي كالي إيا كي مركي أربن يدوانا كورا عيدا سومال نمال الدوني ترين كي كودا عي الودود سيي وحي ما أنت مدح ويناه سومال لأن هالك هكا هاللي ودرين كي دات كوي وحي ما أنت مدح ويني وحي صورده وحي دبتا حقيقة داحي وحي صورده سؤاشي هاي تا ما أنت عينو هاينو إبا هدهالك يكودن بيسو يا سجرية داماها إساقا ما أنت كتوابي لن وزيرها وانمر لكم يتوبيانها أرسوكو لكم waxaan iga horreeyay qadiyada Soomaaliland wuxuu igu yiri Mr. Minister dawladda Ethiopia in the long run mustaqbalka fog danta ugu jirta waa maxay saddex alan oo Soomaaliyeed bii wiil waxaan aad ugu amaanayaa waftiga madaxweynaha hoggaaminayay adkaysiga iyo difaaca ay difaaceen qadiyada iyo Soomaaliland iyo bilaadanku waxay waxa aaminsan tahay oo difaacato ayaa guul ah ma hayn adkaato ma hayn lagu wax doonayso hesho laakiin inaan laga adkaanin oo aad wax doonaysaa difaacato ay horta guul ah marka waxaan leeyahay waxa jirta options fara badan oo ay doonayaan in kala laftiisa inay ku challengeeyaan ama ay kaga hor yimaadaan ama ay ku carqaladeeyaan wada hadalladaas oo maanta ka hor inta la wada hadlay anuu marar badan baan ka hadlay wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ilaa waqti ka soo bilaabmay Ingiriiska 2012kii ilaa maanta iska waxay ahay waxaan midalahay wax lagu meereysanayay waxa ground zero oo aan waxba aan qadiyadeena qusaynin buraad badeed iyo garacsi iyo maxay iyo back security backs iyo wax noocaas laakiin maanta ka hor lagama hadal issue-ga qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya kala go midow iyo kala tag waxaadi madaxweynuhu si fiican buu isugu wuxuu doonayaa uu sheegay dadkiisu doonayaa inuu sheegay haddaba taa warkii inuu sheegay laakiin xaqiiqadda waxa la soo daayo wixii ummadkeena u danahay Soomaali isku imaana sabadan diyaar baan u nahay waxa isku imaan Soomaali laa muqaddas baan la kala fadhiyaa inuu waa Soomaali laa muqaddas kun suuji ma qosna sana Soomaa afti baan u qaadnay iyana koobay waxa ugu may qaadan afti laakiin waxay ku qorteen midna Soomaali waa muqaddas midna Soomaali waa qoyo konfur bunba laakiin ka hayo presentation kiba la dhigaystay xubin kan ku hadlay wala dhigaysanayay waxa weyn wuxuu ku hadlay wala dhigaysanayay wala dhigaystay
مركا غريف فرانسيسكا يوحان ديدنا هي وحان دور النبا لكن ترى وين بينو طال تندوني نسكالي نو ونما كان ما نسكدق نو كلنا نجسنو shaabiga Soomaaliland oo si aad ugu faraxsan mowqifka uu madaxweynaha Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi uu iska taagay qadiyada Soomaaliland shirki Jabuuti ayaa si weyn u soo dhaweeyay markii uu dalka ku soo laabtay